Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Anigo ah Zahra Macalim Mohamed maanta oo ay taariikhda 23-ka April waxa ay soo gabagabeeyay heerkayga labaad ee jaamacadda Masters of Information Management and Data Analysis. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro heerkan labaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda, walaalahay, gaar ahaan walaalkay qaali Cabdiqaadir Macalim Mohamed oo run ahaantii aad iyo aad garab iiga siiyay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda jaamacadda oo iyagana waqti walbana la garab taagnaa, dadaal aad iyo aad u muhiim ah. Sidoo kale waxaan si gaar ah oo aad iyo aad u weyn ugu mahadcelinayaa superfeysarkayga Dr. Maxamuud Abu Cumar oo run ahaantii aad iyo aad si aan la qiyaasi karin garab iiga siiyay inaan buuggan ammaanta difaacanayay oo si hagar la'aan ah oo garab iiga siiyay inaan meeshan soo gaaro. Aad umaadsantihiin.